بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وناكسن داود يالي دقستي الكسو دواد برامج قاليني قرال وطلبات كاني مرتي انوغو يهي بروفسور محمد داهر أفرح وأقدوميها كذي من قبلات كأفكا أغا السلام عليكم أقول يهان دراسة دي أفكا إيو دقن كاس وحاكلو بروفسور أفرحها أساسيه ناديقة بين قالين ليدا إيها الأبور كاسوماليات kaasoo markii hore uu ku aasaasay magaalada London ee dalka Ingiriiska inkastoo markii dambe xaruntiisa laga dhigay dalka Djibouti. Haddaba todobaadkan ayaa barnaamijka waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa maalinta afka hooyo oo 22ka bisha February loo dabaaldegayo, isla markaasna aynu wax ka ogaan doono qalinka iyo qoraalka muhiimadda uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Professor kusoo dhawaa barnaamijka qalin qoraal. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa bal inaad sharaxaad guud naga siisid 22ka February. Marka hore horta waa idin salaamayaa maaragtay adiga iyo bahda telefishinka qaranka iyo intana daawanaysa iyo intana dhegeysanaysa iyo daawadayaasha raadiyo telefishinka qaranka iyo dhegeystayaasha raadiyo Muqdisho. Haddaan u imaado marka su-aashaada jawaabteeda, waxa weeye maalintaas ma aha ku beegan 22ka bisha labaad ee sanad kasta oo bishan aan ku jiraa, waa maalin weyn bay ka tahay adduunka. Maalmaha yacni taariikhda adduunku uu xuso oo loo aqoonsaday muxuu ahaa maalin caalami ah. Maalin caalami ahna waxaa loogu aqoonsaday waxa weeye waa arrinta ay u taagan tahay yacni qiimaha la siinayo oo ay siinayso dunida aqoonta qiimeysa iyo qurumaha adduunka oo maaragtay ku mideysan qaramada midoobay oo ay arrimahaas u sii qaabilsan tahay hay-adda UNESCO. Marka sidii ay ku timi yacni munaasabadan waxay ahayd dabayaaqadii sannadihii 1999-da ayaa hay-addaas UNESCO qaramada midoobeyna ay garanaysaa mooha u dirtay. Waxa ay hawlgeliyeen khubaro badan oo ah khubarada afka iyo halabuurkiisa cilmibaarayaal, maarata xeeldheerayaal, waxay u direen inay soo ogaadaan xaaladaha ay ku sugan yihiin maarata afafka dunida. Cilmibaaristaas waxaa kasoo baxday oo la ogaaday afafka adduunka looga hadlo oo markaas tiradooda lagu qiyaasay 6,630 in ay in nus kala bar oo bar ka mid ah 3,300 in ka badan inay ku dhimanayaan oo meesha ka baxayaan maarata muddo 10 sano gudahooda. Professor, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddaan usoo noqon afkeena hooyo, waxaad horey u aasaastay naadiga been ee qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed. Waxaa kalifeena dabcan waxay ahayd hoos u dhac afkii ku yimid akhriskiisii iyo qoraalkiisii. Adiga maxaad ka odorastay markaad afka Soomaaliga aad aragtay hoos u dhaca ku yimid? Sidee ku qiimeysay? Maxaadna ka qabateen idinka haddaad tihiin aqoon-yahanada? Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican weeye. Waxa weeye wixii nagu dhaqaajiyey maaragtay ololahaas ah qaylardhaan yacni afka Soomaaliga la badbaadiyo oo annaga afkeena hooya, laba arrimood baa maaragtay ugu weyneyd maaragtay oo muxuu ahaa dhaqaaqaas maaragtay ina dhaqaajiyey ama aniga si gaar ah isii dhaqaajiyey. Midi waxay ahayd muxuu ahaa xog ogaalnimo aan ka helay howlgalkaas UNESCO aan kuu sheegayo caalamiga, oo waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid ahaa maaragtay khubaradii la taliyaasha u ahaa UNESCO oo maaragtay arrimahaas yacni sida gaarka ah howlgalka ugu noqday. Marka iyo kulamo maaragtay kulamadii qaylardhaantaas maaragtay adduunka lagu gaarsiinayay oo UNESCO abaabulaysay oo aan magaranaysaa qaarkood u joogay. Marka waxaan kaloo ogaaday in afafka ay UNESCO khubaradeedu ogaadeen inay halis ku soo fool leedahay inuu ku jiro maaragtay afkeena hooyo, af Soomaaliga, kuwa hadda qarka 3-4
شن هر أو كلا دمبي شن مرحلة دو بي مريسة دور قو أسمارتي أففكو كلا هايو لشيغي مركا وحاوي غار كتك غارك أسار رد ودي ماني أو قف إيا الله وواي إيا لكليه كساري غار كوحيغا أو مددو مكرنسا دي ماني بلي الله وواي سدح غار مياشا سدحا سيوه وحوغا مداسي نور عندو لك مركا مياشا سنات أو أه أف قدرتي أفك الدلي أي ورر كوي صو وررين أو هالستي أشوف أتصارتي لكن مركز بتقوى لكن هالستا هذي كوس صوت عذرا سمارت أف دليال وحان أف سومالي مارت أو إنجليز كسيسك فاكتريس عالمي هان يعني لو أقوى سوى لغوت المصر وحان لو قادي مركز سقال سقال بالا لو قادي عذر من الشران سقال حيالو دلة أفكار دي لسه كنت بنا أنا أفكار شو اللي ماني سجل كاس يعني سديت كم ده أيا مارتي وإحنا قاعدين أفسو مالي كفرين أنا قلت ماني وحنا كتل ما بكركو هو أول وهو مهم سنو حوي أفكار دون روا أفكار رسمي كا وودن كا يعني أفكار له و و و وهل هل سوي دون روا أفكار رسمي كا برشلا أفكار رسمية مامل كافية أفكار رسمية هو على بورك يعني أفكار رسمية هو أرباه أنت أفرتاس الريموت أنكم معاوني تيرر كا شريطان كا أفك تيرر كا سميت كم إذا تي أفك وكبحه وتير شوي أقل يعني تيرر كي يقطعنا مد شوي وهي وصعد عليه مركا أول يعني أنت بربر كور أفسا مارجا يعني أنت صدام وها وهو استفسر داس إلى مرك الغوري ودول ديك عنك أي مقرن سا والله قاعد يهرجلسي والله قاعد يعني أفكار رسمية ودنك أفكار رسمية وحبرشة أفكار رسمية إمام الكافيشة لو حصلنا لكن لكن مرك الدمبة أو بربر كوراي ودول دي يعني محوها أرنتاس محوها دبا محوها ودي أي ماشة كبحري أقول يا ندي كهولنا أو مارت هيرجلين يانا أي كلا يا عيون أودن كأي مارت ما أنت وتبني كهذي يوحد نتي يوح نيجي شبسون يوح حسن نقدين هي هذه هي مقرن الساعة وحل سارة رماس أي بربورين وهي كم دحين هي هذه وحبر الشاذ حرمي أقامت وحل سارة إلى أنت أفكي أقامت يعني مبارستا أي وحي على بدن وحاصل إن مركي دعين دوا عن ميل الله على السوتشوك شذي وبنان وهي يقولون هم قال لك استعجل ما أعرف حرم راعي ولا قاري وحد يبلون نقطة هذا هل قرنية ولا بقرني ماشى أمريكا بنان وماشى بنان أتوا في سومالي وكبح أفكر لك فائدة استي وماشى سوق لي ونقطة أفكي وحبر الشدة أفكي مقرن نساء مامل كحفيشة أفكي ودن كمقرن نساء كاها ما أعرف ذاتك دنيا نية إن مقرن نساء هل كا ماشى قلان كقول استي أي كم دي هين مارتي أفكار إنجليز كا دون كودن وقت كان يعني لو ما قابوا ما وحنا اللي راو قالوا بالزيشن كما مارتي محوها عالميين وحيلا هاي كان تكمل تي إنجليز كونوا من هذا دون كودن قبضة مركتا دون كلام لا وحاسي لبيع مركوا عربي أو إنك سوي هاي مارتي محوها هنا أفكار اللغة دي أنا لواد ولا هي اللغة دي مكرر سا قران كيو ودين عاس طبعا عن مكرر سا قيمة هي سو نولي هي لكن تام معناه ده ما هي إنه أفسو مالك ماش كسر هوا يو ده عربي لبرنا يو مارت القيمة يو أي أي تاي إن لغو فرع ده يو تذكر أفكي على هاين أفكار دي هوي إن لا إلى شو الله رمري أو كشر مقام كسيها إنه يهي أفكار حبر الشذا يو أفكار مامل كافي marka uu taasa marka oo ah yaani su'aalaha kale waxa weeye ma salaayashana tiri waxyaalaha afka dila waxa kamida yaani marka jiilka cusub oo dadka afka ku hadla dhalinyaradiisu marka ay afaf kale ka doorbidaan oo kooda ay martiyasan taasina waa cudur kale oo magaranaysa in kamid cudurkaas yaani afka dilay adoo marka waxyaalaha badan ba jira oo ay kaasa نظام قرالو يو حاسا مارتي مو ها انجليون اركو ايا لكن هذا وقت كان هو كابن مركا هلستاس مركي مو ها اي موقتي ايان قيلدان مكرن سياني ولند جوغا
aan bilaabay inaan maarta wixii fahmi karo oo damiil oo damqanaya oo Soomaaliya inaan u qeylo dhaamiyo oo niraahdo maarta hala badbaadiyo maarta afka. Marka qeyladaanta fagaarayaal isugu yimaado oo shirar la abaabulo qoraallo maarta badan oo maarta faafin jiray jariidad ama maarta majalad la oran jiray maxuu ahaa hal abuur wargeys xilliyaadka dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida oo Londonaan ku asaasay 1992 oo ahayd madal ay magaranaysaa dadka af Soomaaliga wax ku qora iyo qaar xataa Ingiriis wax ku qora oo labada afba way ku hadlisay maadaama aan wadan Ingiriiska looga adduunka kalena inuu naga warhelay waxaas aan rabnay laakiin xoogga waxaan saari jirnay ee af Soomaaliga iyo qoraalkiisa af Soomaali qoran magaranaysaa sidii inta ku howlan ay u heli lahaayeen madal yacni ay ku soo ururaan oo ay dariishad u noqoto yacni muxuu ahaa waxqabadkooda waddo uu maro maarata ay u noqoto oo umadda loo mariyo waxaa ku xigtay yacni waxyaalahaas aan isugu hawlay in afka la badbaadiyo iyo qoraalkiisa iyo qalinlaydiisa tiya carag baa ku dhufatay oo ahayd asaasidii naadiga naadiga pen ee qalinlayda iyo halabuurka Soomaaliyeed oo isagana waqtigaas muxuu ahaa jiriyadaas halabuur aan waday iyo madal maarata ay lahayd iyo waxaas laba sano ka dambeysay iyaduna saddex sano kadib baan maarata Soomaali Bankaasna isagana maarata isu xilqaamay inaan ururiyo dadkii muxuu ahaa waaweynaa oo lagu yaqaanay magaca ku lahaa qoraalka iyo qalinka iyo halabuurka iyo maarata abwaanadii iyo qorayaashii intii laga gaari karay markaas waan ugu baqay inaan isugu nimaadno maarata London isugu tago shir marka yani muxuu ahaa International Bank ururka caalamiga ah oo maarata qoryaasha adduunka oo hadda lada maarata muxuu ahaa dunida oo dhan maarata aqalinlidu ay ku midaysan tahay qeyb ka ah maarata muxuu ahaa qaramada midoobay taas oo xarunteeduna ay tahay maarata London oo aan fursad yani u helay inaan maarata ka mid noqdo oo aan howlahooda ama la hawlgalo ilaa 1991 taasina markaa waxay igu baraarujisay inaan muxuu ahaa maxaa loo waayay adduunka kale yani International Bankaas wuxuu ka kooban yahay centro waxa la yihaha pen centers ama xarumaha pen oo waddan walba uu leeyahay maarata muxuu ahaa bankis ama xaruntiisa ama af walba maarata qaarna af bay ku salaysan yihiin qaarna waddan bay ku salaysan yihiin dalada weyn bayna isugu yimaada marka waxaan is yidhi yani iyadoo inagu aan safka hore kaga jirro dadka afkoodii halistu yani kusoo fool leedahay qalinlaydoodii iyo afka qoraalkiisi iyo waxaasoo dhamna ay halista ku jiraan annaga ay fursad noo taho dadka ugu baahi badan inaan ururino maarata qalinlaydeena la dhiirigeliyo af Soomaaliga in wax lagu qoro aan magaranaysaa muxuu ahaa garab gallo oo ismarkaasaasaya sidii markaa Soomaali beenaan maarata marka labaduba taa hore aan kuu sheegayo iyo maxaa Soomaali been siiba Soomaali beenka oo markii dambe xaruntiisii aan usoo wareejinay Jabuuti intii Jabuuti aan usoo wareejinayna ay runtii uu aada yani horumar badan oo awal caqabado naga haystay intii qurbaha ayaa waxaa naga caawiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo muxuu ahaa dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti si gaar ah waxaan jeclahay halkaas maarta inaan xuso yani abaal maaweyn oo runtii aan u hayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle oo abaalkan Soomaaliya oo dhan ay ku leedahay oo ah inuu muxuu ahaa gacan weysiiyey badbaadinta afkooda iyo qoraalkiisa iyo dhaqankooda yani abaalkaas guud ka sokow yani abaalka gaarka ah anigu aan u hayo waxa weeye anigoo iska dalanbaabi oo maarta waayey hiil wax waxaas aan maarta la rafareeyey maarta meel ah cid aan la micinsado oo mas-uuliyiin Soomaali ah ayuu asagu wuxuu ii noqday maarta hiil iyo garab wixii aan maarta muxuu ahaa usoo jeediyey iyo wixii aan keenay maca beenka caruntiisi aan usoo raray oo xafiis iyo wixii ku shaqayn lahaa iyo ciidan iyo waxaasoo dhan iyo fagaarayaal magaca beenka maarta muxuu ahaa kulamo badan oo maarta festivallo iyo maarta oo caalamiyo aan ku abaabuli jiray magaca Soomaali been halkaas oo isagu maalgeliyey marka saasay yani muxuu ahaa muxuu ahaa ay ku agdabeenna howlgalkaas ay ka mid ahayd iyo dhaqaaqaas arrintan maarata maalinta caalamiga afka hooyo markii ugu horreysay oga yagaan yani geeska afrika laga maqlo ama laga xuso
waxay ahayd markaas aan muxuu ahaa Jabuuti maartay Soomaali oo markii aan qoraal iyo afba maartay arintaas ay jirtaa adduunka xusaa annaguna ugu baahi badanahay maantana adiga jira maartay mas'uul Soomaaliyeed oo muxuu ahaa awood lahow xilkas oo ma garanaysa waxaana awalba jeclaa maartay dhaqanka yaafka iyo marka heel inaad u heeliso oo maalintaas la hirgeliyo oo Jabuuti sanad walba laga xuso oo lagu bilaabo maartay wax la yiraahdo toddobaadka afka hooy wuxuu dhanba soo dhaweeyey marka toddobaadka afka sida Jabuuti uga bilowday marka yacni maxaa sanadba sanad ka dambeeyey waxaan sii gaarsiinaynay meelaha kale maartay magaalooyinka waaweyn oo Soomaa xamar ay Muqdisho ugu horreysay Soomaaliga laga hadlo oo maxaa markii hore laanta been muxuu ahaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa xusuus hormuud u ahayd maartay Muqdisho iyo xaggan maartay maalinta caalamiga ah xuskeeda waa la kaashan jiray maartay dowladda muxuu ahaa bulshada rayidka ah waa iska garanay markaa dowlad iyo waxaas ama marna jirin ama waxay iska ahayd wax yani aad u tabar daran marka sidoo kale magaalooyinka ay ka midka yihiin Hargeysa Garoowe Baydhabo Kismaayo oo hadda aanu sanadkan maartay muxuu ahaa ka abaabulay oo hadda lagu qab ku jira meelaha maartay muxuu ahaa xuskaas yani abaabulkiisa uu ka socdo soor waxaan rabaa inaan hoos u daadegno halise badan ayaa ka hadashay oo dilaya afka berigii hore dowladdii dhexe ay jirtay ee militariga ahayd olole ballaaran ayaa la sameeyey oo afka lagu samato bixiyey hadda olole noocee ayuu u baahan yahay ayaad leedahay si ma aragtay waxyaabaha sheegtay afka inay dilayaan ay ka mid yihiin meelihii muhiimka ah inaan maanta dhaba looga isticmaalin ama looga hirgelin sida xafiisyadii maamulka iyo warbaahintii iyo wax la mid olole ceenka ay u baahan yahay ayaad leedahay walow aada sheegtay inaad horey wax usoo bilowday oo aad meel wax keentay adiga waa su-aal fiican weeye dabcan olole dhinacyo kala duwan le ayuu u baahan yahay arrintaasi ay u baahan tahay waxay u baahan tahay muxuu ahaa olole warbaahineed olole wacyigelin maarata guud oo maarata bulsho olole baraarujin mas-uuliyiinta iyo ciddii maarata awood leh ama go-aan gaari karta iyo xarumaha waxbarashada yacni muxuu ahaa lagu booriyo in ay muxuu ahaa daryeelka afkan iyo halabuurkiisa ay xoog saaraan ay muxuu ahaa gacan fiican ka geystaan ololayaashaas marka wax weyn yacni waxaa tali kara haddii jawaabta yacni ka imanaysa yacni muxuu ahaa baraarujintaas iyo wax badan bay tali kartaa waxyaalaha loo baahan yahay marka in isku baraarujiyo waxaa ka mid a sidii afku maqaamkiisii ugu soo noqon lahaa waxbarashadii iyo magaranaysaa maamulka iyo xafiisyada iyo maanta waa aragtay yacni iyo warbaahinta saddexdii muhiimka ahayd saddexdiiba waxa weeye af soomaaliga ama waa ka maqan yahay ama waxaa laga adeegsadaa af soomaali aada u taya xun oo aan ahaynkii tayadiisii markii waagii la adeegsan jiray marka waxaasoo dhan baa loo baahan yahay yacni waxaa loo baahan yahay xarumo iyo hay-ado u xil saaran yacni arrintaas marka taa waxbaaka markaan isku awliyay hay-adahaas aan kuu sheegayay asaaskooda waxaan dareemayay yacni sida ay halbowlo yacni u tahay yacni wax lagama maarmaan in la helo haddaan madalo iyo hay-ado iyo xarumo la helin dadku iska kala fiirsan yihiin teltelkaas wax badan laguma qaban karo sababtaas ay sababtii aan u asaasnay markii dambena akademiya goboleedka af soomaaliga oo Jabuuti aan ku asaasnay 2012-kii ilaa hadda maxaa akademiyadaas uu ka qabtay horumarinta afka soomaaliga wax badan bay ka qabatay walow hadda ay weli iskana cusub tahay marka loo eego dee cumriga maartay taariikhda oo hadyar waqtiga aan ku sheegayo maartay waqti waxaa ka dambeysay uu 5 sano iyo wax lamid bay soo jirtay 5 taasanana weli caqabado iyo waxaa haysta maartay awood lama awoodeyn oo sidii ay ahayd maaragtay muxuu ahaa heshiisku ahaa oo laiskuoga wax waliba ma fulin oo ahayd waxaa ku dhawaaqay oo wada asaasay oo heshiiskeedii wada saxiixay madaxdii maaragtay muxuu ahaa dhinacyada kala duwan oo soomaalida 5 Soomaaliyeed wixii la oran jiray oo maanta dhowr maaragtay 4 wadan iyo 5 wadan ah ayaa isugu tagay Jabuuti halkaa marka waxaa lagu heshiiyey in aqoon-yahaan ahaan baan usoo jeedinayna in haddii aan la helin xarun caynkaas dadaalka kale oo dhan inuu iska taltiyaal noqonayo meel gaarin marka in la helo xarun madal ay ku soo hirtaan dhammaan soomaalida meel kasta oo joogaan kuwa soomaaliya kuwa Jabuuti kuwa Kenya kuwa Itoobiya kuwa qurbaha
ay ku soo hortaan oo dadaalkooda ay ku mideeyaan inta yani ku baraarugsan iyo inta hibada u leh iyo inta cilmiga iyo taqaan yani arintaas afka iyo maartu meel ururso ay ku soo hortaan oo mideysa in la helo marka saas ay ahay yani fariintu ay ku dhisi loo badbaadiyo di afki iyo maartu qoraalkiisi iyo qorayaashiisi loo dhisi geliyo marka waxay ahayd in ay maartu qolo waliba ay saami ay keento maartu maxaa miisaaniyada lagu dhisi lagu maartu hawsha lagu wadayo waxay ahayd in xarun loo dhiso maartu waxa weyn oo markii dambe xaruntu markii hore waxay ahayd Jabuuti markii dambe waxaanu leeyahay maartu Muqdisho la geeyay laakiin intii Muqdisho la geeyay isaga seeg bay noqon waayay hal sano iyo laba sano iyo maartu ka badan iyo mar iyo saddex sano ku dhawaad bay qabiyay tahay weli aan la hirgelin maartu muxuu ahaa xarunta dhismaheedii dowladihiina waxay ballan qaadeen oo ahayd maartu in miisaaniyada iyo maartu bixiyaan wax badan kama hirgelin dowladda soomaaliya oon baa dadaasho oo runtii aaban abaalu haynaa inay wuxuun miisaaniyada ugu dartay ma garanaysa qoonto miisaaniyada qaranka laakiin wixii kale odhan dhicaan waxba lagama hayo marka inkastoo awood la-aantaas iyo ay jirto tabardaradaas iyo waxaa laakiin tabarteeda wax ka weyn bay qabatay maartii akademiyadan oo ay ka mid tahay ololahaas aan sheegayno hadda oo carabka aan ku dhufanayay oo dhinacyadiisaas kala duwan oo ay ka mid tahay wacyigelinta dadka adeegsiga warbaahinta ama ha noqoto warbaahin ay leedahay maaragtay muxuu ahaa akademiyadu ama elektroonik ah ama caadi ah qoraal cilmi baaris buugaag maaragtay masalan waxaa jirta silsilad yani muxuu aha cilmi baaris oo buugaag taxane yani sanad walba buug akademiyadu soo saarto oo la yihaahdo taxanaha darsida afka iyo suugaanta soomaalida ayaa la yihaahdaa marka sanad kastuu soo baxaa oo maaragtay hadda tusaale waa kaa tusi karaa haldoor ka soo qaad hadda meeshan printer ku yaalo suke marka waxyaalahaas ay maaratay waxaa ka mid ah dadaalada ay maaratay muxuu ahaa akademiyadu rasoor aan kaa dhexgalo hadda aada waxaa usoo baxayo qorayaal da-yar oo aada u jecel bandhiga buugaagta noocyadeeda kala duwan taasina runtii dhiirigelin inay afka u tahay ayaan dareemayaa laakiin waxaa meesha ka maqan ma jiro hay-ad ballaaran oo ku dhiirigelisa qorayaashaasi hibadooda oo u qabato bandhigyo oo ay maaragtay ku kala saarayso bandhig sanadeed abaalmarino ku siinayso akademiyada aaga ma laga yaabaa arrintaasoo kale inay hirgeliso si fiican aad iyo aad waa ugu jirta loogu jirtaa qorshaha inaanu magaranaysaa tartamadaas inaan samey horta markeeda hore waxaa runtii wax lagu farxaa oo la dhiirigelin mudan in ay aada u soo badanayaan dhallinyarada maaragtay muxuu ahaa danaynaysa qoraalkii iyo akhriskii iyo buugaagtii iyo buugkii iyo qalinkii qalinka iyo qoraalka waxaana maaratay ku magacowdeen anoo runtii maaratay idinku bogaadinaya idinkana hambalyanaya inaad barnaamij noocaas oo magacaas leh qalin iyo qoraal la yihaahdo inaad samayseen oo joogto ah oo maarat waa wax aniga si gaara ii taabanaya wey waana wax asaasi oo nololka ummad kasta ilbaxnimadeeda iyo horumarkeeda fure u ah wey qoraalku markaa inay arrintaas yani muxuu ahaa dhallinyaro fahmaysa xiisaynaysa oo ka howlgelaysa soo badanayaan marmar ka dambeysa oo bandhig buugaadyadaas iyaguna nasiib wanaag sii badanaya lagu arko yani waa wax fiican oo maaratay runtii loo riyaaqo laakiin waxa ka maqan waxa weeye waa tayayntii maaratay buugaagta iyo tayayntii qoraalka af soomaaliga yani adeegsigiisa meelaha uu ka dayacan yahay yani af soomaaliga taya xumada taya beelka af soomaaliga uu ka muuqdo ayaa waxaa ka mid a buugaagtaas dhallinyarada waxaa ka mid a af soomaaliga warbaahinta ka baxa waxaa ka mid a af soomaaliga waraaqaha maaratay xafiisyada laysku wadaarsado intooda inta badan waaba ingiriisi iyo waxaasiiba laakiin intooda xataa af soomaaliga isku dayana yani waxaa arkaysaa af soomaali iyo ingiriis iyo talyaani isku jacbursan marka sidaa darteed yani waa daransannahay inay jiraan baahi weyn oo loo qabo in dhallinyarada la jeeyo qoraalka maaratay yani muxuu ahaa sidii ay si saxa wax ugu qori lahaayeen oo af koran oo af soomaali maaratay sax ah wax ugu qori lahaayeen maaratay marka annagu waa soo wandiy hadda saddex sano ugu dambeysay akademiy ahaan inaan siino tababaro aan ku magacownay maaragtay tababarada waxaa la yihahdaa tababar xirfadeedka qoraal curinta tolmon ayaa la yihahdaa marka iyo inaad u qabataan bandhigyo a kala saaraysaan dhiirigelinta abaalmarinada markii hore xoogga waxaan saaray bal horta ayaga sidii tababaro loo siin lahaa meesha dhexdeeda yani workshop oo kale waxaan la yihaahdo yani looga shaqaysiin lahaa loogu sixi lahaa yani loo jahayn lahaa dabadeedna maaratay waxaan si gudbinaa intii
يعني معها تعبر راس يعني كسوف كفاية استيين كلام إن ترتلو إياه مارت لوفر وانا عدم كهين نامك إن أنا سمعنا ترتن سنة ذات أو بوجي سنة كا إياه مارتي ما سدي سنة كا يروادي سنة دول بوحي يعني وفي على أو تجبنا إن ترقد الله صاره ولا ترتسيه أول مرة لوسي iyo in tartamo caadi ah loo sameeyo tartamadaas maartii waxa qoraal urinta iyo dhinacyada kala duwan oo maartii halabuurka marba mid maartii aan lagu tartansiyo hadda waxay ku jirtaa qorshaha hawleedkan akadeemiyada ee sanadkan aad bay yani ugu xoogan tahay marka waxyaala faa'iidada waxa ka mid ah maartii yani dhalinyarada ee ku xiraantaas dhalinyaradu ee halabuurka leh ay ku xiran yihiin akadeemiyada oo waliba kuwan ku abaabulan maartii naadiyada iyo naadiyada akhriska iyo qoraalka ayaguna soo badan iyo nasiib wanaag waxa weeye wax badan oo waxaa jira yani ehel iyo ciidan u noqonaya hawlahaas aan sheegayo waay ka mid tahay xataa hawshan cilmi baarista oo aan ku leeyahay muxuu ahaa akadeemiyadu waxay wadaa waxa la yidhaahdo taxanaha dirshida afka iyo sugaanta soomaalida oo hadda buuggan iyo yahay kii labaad oo maarti hadda soo baxay sanadkii hadda na dhaafay haldoor la yidhaahdo oo taariikhdii iyo waxqabadkii iyo maarti aqoon cilmiyeedii runtii laga dhaxlay Shariif Saalax Maxamed Cali Allah u naxariistay oo ka mid ah odayaashii maqaawiirtii akadeemiyadan marka yani muxuu ahaa karaamaynta yani dadkii taariikhda ku lahaa yani dhinacaas maskaxda maskaxmaalkii Soomaaliyeed ee dhaxalka reebay aanu akadeemiyadu ku dadaasho in magaranaysa dhaxalkoodii iyo taariikhdoodii iyo tarnoloodkoodii la waariyo oo faca soo koraya la gaarsiiyo ayay ka mid tahay marka haa arrintaas yani waa ku baraarugsanahay in ay muhiim tahay in dhalinyarada maartii muxuu ahaa la dhiirigeliyo oo maarti tartamadaas loo sameeyo oo wax la sheeyo ugu dambeyn adoo ka faa'iideysanaya barnaamijka qalin qoraa fursad ogsiiyey si loo horumariyo afka soomaaliga iyo gaar ahaan qalinkii qoraalka maxaad qeybaha bulshada haddii aan lahayn dowladda dadka ay quseyso maxaad dhihi lahayd fariinta dir lahayd maxay tahay marka waxaan oran lahaa iyaynaan ka harin maaragtay muxuu ahaa dhaqaaqaas iyo ilbaxnimadaas adduunku dhan uu ku tallaabsaday weliba dalal aan maaragtay muxuu ahaa afkoodu halis ku jirin ay ku badan yihiin innagoo afkeennii halis ku jiro in aanu u guntanno inaan ka seexanno waalidnimay noqonaysa inaan ku guntan u guntanno aan loo kala harin oo hareeraha la qabto yacni afkeenna ilaalintiisa iyo horumarintiisa iyo adeegsigiisa sax ah intaasba in magaranaysa muxuu ahaa loo guntado si gaara qolyaha ay khusayso mas-uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay oo ah dowladaha maaragtay soomaalida maamula iyo maamulada jira iyo xarumaha waxbarashada haday iskuulo tahay haday jaamacada tahay xarumaha warbaahinta inay ku dadaalaan inay kaalintooda ah afkani qiimaha uu leeyahay iyo taxgelinta uu leeyahay inay siiyaan oo ay ka dhigaan afka koowaad oo ay magaranaysa muxuu ahaa lagu shaqeynayo wax lagu baranayo warbaahintu waa ku hadashaa oo nasiib wanaag way soo badanaysaa warbaahinta af soomaaliya ku hadasha laakiin waxa weeye tayadiiba maaragtay baa in la tayeeyo oo wariyayaashu maaragtay muxuu ahaa iyo dhalinyarada ka howlgasha warbaahinta ayagu aad ma laha oo waaye ma ay helin dee fursad ama maaragtay af soomaaliga ay wax ku bartaan ama maaragtay tababaro fiican lagu siiyo ama waxa waa dadaalayaan oo fadaayiin baa lagu magacaabi karaa naftoodurayaan laakiin waxaa meesha ka maqan mas-uuliyaddii ciddii barbaarin lahayd oo maaragtay muxuu ahaa u fududeyn lahayd inay waxbarashadooda kordhiyaan ama xagga afka ha noqoto ama xagga xirfadda maganaysa saxafinimada ha noqoto marka taana inay maaragtay xil gaara iska saaraan dowladaha ee maamulada iyo milkiilayaasha maaragtay muxuu ahaa qalabka warbaahinta yacni intuba waxa weeye iyagana yani dardaarankaas gaarka ahaan siin lahaa waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal wuxuu ahaa brofesor maxamed daahir afrax oo ah guddoomiyaha akadeemi goboleedka afka ee aga oo barnaamijka qalin qoraal toddobaadka marti noogu ahaa waxaana si gaara barnaamijka uga hadlaynay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo 12-ka bisha febraayo loo dabaaldego sanad kasta barnaamijyo kale ayaa hadduu eebba idmo idinkaga qaban doona brofesorka hadduu waqtiga noo saamaxo iyadoo bogaagtii uu horey u qoray iyo kuwo kale cusubba aan barnaamijyada kaga faa'iidaysan doono qalin qoraal intuu waqtiga noo saamaxo tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa idin nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu